ugu dambeyntii dhawaan waxaa la socota magaalada Lascaano dagaalka ka socda dawladda Itoobiya waxay sheegtay inay dhaxdhaxadin ka dhaxwada labada dhinac ee ciidamo dad baa loo diray oo xafiiska ra'iisul wasaaraha ka socda oo masuuliyiin sirdoon ay ka mid yihiin oo ciidamo ka mid yihiin oo Israa'iil kale ta ka mid yihiin Itoobiyana waxaad ogtahay toddobaadyo ka hor wixii shaawo ka socday oo wali xisad baa ka taagan bishaan gulgumus iyo korbaan ognahay oromo dhaxdood waxa ka taagan baan ognahay Soomaaliya canfar dhaxdood waxa ka taagan Soomaaliya oromo dhaxdood baa inkastoo ina dagaalo toos ah hadda socda jirin laakiin gobolka daawo oo kala taan ogayn toddobaadkii hore to inay iyadana isku horimaadiyo dhaceen marka aad fiiriso Itoobiya gudaheed iyo shacabkeeda isdilayo in ay u gudbaan xadka dhinaca kale to oo Soomaaliland iyo reer Lascaano ay dhahan waan dhaxdhaxadinayna maxay tahay baad isleedahay ujeedadu waxa loo tarkanayaa haddana waxaa jira siyaasadda guud ee caalamka ama diblomaasiyadda guud ee caalamka Itoobiya in badan bay waliba siiba nimankii Kareem in badan bay ku caaramaaleen geeska Afrika nabadayna marka kani oo ku nabay uu ku caaramaali waayay awaas ka burburay oo isagii waa kii wada hadal inuu tiraayo iyaga wax ka socday Itoobiya sidaa jeegaysay sidaamadii hore ee dagaalka ka dhacay doona oo ku cusbaa dara xuduudda islaamada iyo arabada inay deegaankaas meel wal oo meel bay u majo waxaan la gaaray inuu xisbiga ka qorayne oo ay deegaanka amxar farow ka baxeen amxar farow ay ka baxay waxa loo qadhay waa halka Soomaalida sheeg marka tii diblomaasiyadii buu sheegay meel ma kaga banaaran ka marka waxa weeye wuxuuga waxaad moodaad nabadii iyo South Africa heshiiskii labadii istaagay lagu galay wuxuuga caalamku uu soo jeestay oo wuxuugaa laleeyaa waxay fulinta heshiiska ugu yaraan waxaan kugu siinaynaa wuxuugaa aqoonsi iyo kalsooni iyo soo dhaweyn laakiin qorshaha laga leeyahay ah in lala istaafo celin karo arrintii diblomaasiyadda ee kafeeg way ku caaramaaleen todobiil aqiqii sare ee ahayd geeska Afrika nabadeeya tartiib darrada laakiin waxa weeye arrin waxaan u arkay uu daciifnimada Soomaalida Itoobiya maanta waxba gacanta ugu jirin oo toddobaad ka hor adbishaaba xuskii ay odhanay ku saarayeen ay odhanayeen talyaari baan ku jirinay 172 sano ka hor dad baa ku dhig hanishan idaa la isla galay xabadaha la isku adeegsaday waa lagu dhigtay marka magaalada adbishaaba dibta ka jirta ee xushadka taa lagu weshiin waay nimanka xisbiga iyo taladaalka haya dagaalka tigreega soo ciidanka isagu u baahdi waan garanay soomaalida ciidanka tigreega Itoobiya ay beenta ku dhisheen dee markii Mareykanka iyo Uganda ay la dagaalanka argisada ay raadeen dowladu waxay taa laakiin ciidankaas ma jiro imika marka waa taqiimada umada Soomaalida oo ah in umada Soomaalidu ay dhexdeeda inay isnabadayso ay uga nugushahay in umada kale soo dhexgalo aqoonta Itoobiya u leeyihiin iyo xaaladda Itoobiya inay xamaad ku jirtana Soomaalidu ay wax qaban la socon oo ragaadkood ay si khaldan ugu macneynayaan iyo taa keentay Itoobiya mashruuc ahay uu ka weyn yahay Lascaano dibba ka jirta dad Soomaaliyeed baa isku dilaya wax qolxun oo Soomaaliyeed ay soo dhaaftahay oo in wadahadal uu lagu dhameeyo arrimahan waxaan oo kala oo dadku ay u madax banaanaadaan talooyin kooga oo la isdhigaysto la isku raaday ahayd baa ka dhacay laakiin maaha halka Itoobiya ay ka doonayso iyadu waa ra'iisul wasaaraha Mareykanku waa yacni xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka booqashadaas uu kusoo booqday waa waxyaalada ka helay ka mid tahay waxaan u malaynayaa inuu samayn karo soo adeegta uu isleeyahay ku soo hel oo wuxuugaa aad caalamka kugu soo jeegsado dadka Soomaalida wari waxa ka dhacay wari qabkii iyo qabjabkii qaran jabkii baa wari hadda hoos yaal marka inay iyagu wada hadlaan oo xaqiiqda darta iyagu ka duulayo inay wada hadlaan iyo uga fudud oo Itoobiya isla ugu soo laamato ay dib dambe ugu yimaadaan xaaladaha toddobaad kale galayaan iyaga ku adkaan doontaa Maxamed oo inay dib wado qorshaha laakiin haddana waa fursado international diplomacy ku soo xushada uu yiraa Soomaaliya ma nabaday ka wadaaba oo Itoobiya arinteedu wuxuugaa oo nimankan reer galbeedka Itoobiya arinteedu wuxuu ka dhacay gobolkii la ragga lagu haysta taas ay rabaan in iska tabooraan oo kale waxa inta lagu gacan haadinay ee wax badan loogu ogolaaday waa in dad oo halka ay waxa ay iyaguna wax badan ka qorinay doos u dhigaan marka waa daciifnimada ku Soomaaliyeed ku aadan laakiin Itoobiya wax badan kala tarido ma toddobaadkan ba iyo doorada soo socda waxa uu ku jirto iyada culays ugu badan ee saarayo international diplomacy laakiin mar walba waxaad mi kiyaa dadkii si gaar ah u furay oo ka faa'iideysan qofkii soo galay qofkii fursad uu ka faa'iideysan waa
jawaabta Soomaaliland waxay eedaysay maamulka dowlad deegaanka oo dhan ciidamada deegaanka ku jira dagaalkaasi maamulka dowlad deegaanka hore saxafadeed oo ka soo saaray isaguna xalay magribkii marka aad fiiriso labadaas eedaynta Soomaaliland iyo jawaabta deegaanku bixiyeen iyada maxaa kaaga soo baxay wallahi waxaad moodaa in Soomaaliland arrintan ay aad u adag tahay oo ay waxa habkay u maamuleen iyo habka ay u wajaheen wax badan oo khalkhalay oo siyaasad ahaan iyo sidii caalami ahaanba diblomaasiyadda caalamka wax badan bay waayeen oo gabagabada ka dhacay shacabka ilaa iyo wax badan baa lagu haystaa oo UN iyo caalamka uu aad uga gediday marka habka ay u maamuleen wallahi aad buu aad wax badan baa ayaa hoos maray Soomaaliland waxyaalo xaqiiqa oo inay aamineen ahaydna weli inay aamineen bay mudan yihiin marka inay arrintan la dagaalamaynaa iyo deegaanka Soomaalidana soo galay waxaad moodaa inay wajigu doodoonayaan oo ay iyagu si dowlad ahaanimo ay ugu doodoonayaan ku jiraan ku amba deegaan kale ama meel kale ku xidhan yihiin oo ay inay ka warwareegaan sidayaan shacab dagaal kacdo shacab inuu ku socdo dhan kale markii la eegana waxaad moodaa Soomaalida dhexdeedana in dagaalka la socdo uu wax badan oo Soomaalidu inay ka kortay ahayd inuu soo baxay oo dhalinyar qayb mas'uul ah oo wax badan dhiinay inay si qabyaaladaysan ay uga hadlayaan oo ay aad u sameynayaan in dadka Soomaali ay wadi kale oo ay dagaalkan wadi waa dagaal jaashadeed waa dagaal shacab oo shacab xaq ka doonaya maamul kale maamulkana uu diidan yahay inuu waxoogaaga dowladdiisa uu xaqiiqda jirta wajigo carqalad weyn intay kuwa Soomaaliland ay wajigi doonta arrintani marka sida soomaalida iyo ku faa'iideysanaya ay u dhigayaan dhalinyarada soomaalida qaarkood oo si qayb mas'uuliyiima oo qabyaalad iyo qurun ku jirto ay u abaabulayaan dadka soomaalilana taas iyadoo ka duuleysa ayaad moodaa in ayata kolba meel ay arrintani ay hodiga u saarayso oo kol deegaanka soomaalida kol al-shabaab kol puntland laakiin weli wax xaqiiqa oo dee caddayna oo miiska ay keento ay leedahay waxaan iyo waxaan baan caddayn oo miiska ay soo dhigayaan inay soo dhigaan oo ay hayaan uma malaynayo deegaanka soomaalidana sidoo kale deegaan qabkaale oo nimanka qabka hadday leeyihiin oo laashacaanood baa ay intervin ku samayn karaan gacafartii oo labada dadka difaaci lahayen iyakuna niman dariifa weeye oo aan boob iyo musuq aan daaqsanayn niman siyaasiina oo qabka iyo hamiga leh inay geeska ay wax ka taraan hadday dee rag yihiin oo arrimaha soomaalida ay sugi lahaayeen oo ay toobiya lix kaartami lahaayeen waxayba noqon lahaayeen sadii maanta dadka soomaaliyeed shiishiin lahaa inta kale dhex geli kari lahaa marka qabkaana ma layaqo deegaanka soomaalida anigu iyo awoodda iyo xagalnimada ay tegtega kaartaasi uu leeyahay uma malayno Dr. Maxamed Cabdi Buubaal aad baad u mahadsan tahay waana kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga qaaliga ah